بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا وعنا ونكسين دا وذي الكسو دوادا ورقة تي فيغا اس بي سي وحلقان وكلا عدا وطان قدوبة ورقة تي فيغا اس بي سي نوحا حلقان اقوى وين رئيس الوزراء الصومالي عمر عبد الرشيد علي شرماكه او كان ببحي غرونك دياردها اي بوساسو كنا وجهان مقالة مقدشة عاصمة دالكا xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kormeer ku maray xarumaha dawladda ee magaalada Boosaaso gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyay oo lagu qarxiyay maqaayad ku taala magaalada Muqdisho iyo qasaare ka dhashay xisbiyada mucaaradka Somaliland ee u cid iyo wadani oo cambaareeyay wariye lagu xiray gobolka Togdheer ee Somaliland wasaaradda amniga Puntland oo hay'adda keer kala wareegtay qarab loogu talagalay in loogu shaqeeyo amniga degmooyinka Puntland intaasii waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC xilligan ugu waaweyn qodobadaas iyo kuwa kale ayaad goor dhowdaan wadoontaan hase ahaatee qadar xayaysiisa